kubartamayaan jaamacadda umadda ee islaamida jaamacadda Somerville way soo bilaabatay qaybta koowaad ee kulanka umadda ayaa baaseen jaamacadda umadda gool ayay dhaliyeerontii hal iyo ber ay naqatay ciyaarta lasmarkaan oo fursad ayay qasaariyeen jaamacadda Somerville mis wanaagsan ayay dhigo soo dhiganayaan ay soo tura gool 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 lambarka labaad ayaa dhaliyay goolka labaad ee jaamacadda markaan umada laba gool iyo bal ayay naqatay ciyaarta lambarka labaad ayaana shabaqada aadiyay jaamacadda umada laba gool Somerville nil asa kolbar dhinac wanaagsan markaan xasan uu soo jeedinayaa xasan oo papay samaysa unaqan utsi banaake ka aday magasoo soo wanaagsan kubadda uu ciyaaray oo soo turay banaaka laba saa gool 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 laba gool iyo gool ayay naqatay ciyaarta runtii lambarka labaad aan kaptan kooda ayaa shabaqad aadiyay Vinito, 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 vai só lá, sai.